بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر محمد الله إن شاء الله تعالى وحين نمسير دورنا في تكسكي نشرح نقيب الكوبات ولو عن جزءها لم يتركرين، لكن قيب طلبات أي نقاط دورنا ومكائد مكسر سنة ماشين قيب الكوبات وحين سوق هذا نيس شيء توان سؤالات أو مكاها multiple choice questions أما السؤال مكا دورشة سؤال هذا دورشة مرتك شقين نيسو وين السؤال شا أخرسا دور شير كعريسا ده بدينا كبرت جوابته A B C D كل ترى أنت إيه تهاي ده بدينا هل كعد بابك بليسا وكا وحين أجينا قبت الوقت إن شاء الله تعالى قبت الوقت يعني نوحي نقول دو تاماتين اسكو آدين وي بارتي تو وماج the first column A is the second column P كوبك بال ويري column كاكوبات A بعد آخر نساء سؤاشة كلام كابي أذكر النساء جوابتي على آخر السي سؤاشة على آخر السي كلام إيه كتير تجاوبتي إيه كلام بي كرد النساء مكاسبة جوب جيل النساء هذا هو هي هل كاو حلو سي نمبر أما تيرة السؤال مثلا سيدان وش غينا هيا مرخفت عن أسر بالغو قريبا اللي بنين وحن آخر نساء سؤاشة كوبات نمبر كوبات هو نمبر كوبات مركز سؤال كوبات أخريه وحرادين هي جواب تكو هبون وحكبار يا كولوم بي مركز كهلو جواب تكو هبونات أي نمبر كي سؤال سوق هذا هي وان هب بيجان يا مركز سيدا أنا أول شغلة يا سيدا سوسع قاب قاب لم يذا هذا وش شغلة سعدك إن شاء الله وي السؤال هاي نو بالله بنا سؤال كوبات وحلو يري أنا ده نيم وما قاعد عليه أو أفرفرت عندي كسلو يخانو موتيها خلاص كإليسك iskaal baa la maray waxa jira magac kale magacaso refractive index la macna waa magac kale kaas oo la macna refractive index la macna marka waxaan raadinayna magaca hadda xamiyada hore ka xasuusato oo magacaas uu kugu soo dhacsan yahay magaca un baa ka raadinaysa columbia haddana xasuusan lacalla iska ilaali waxa ugu dambeysta su'aasha labaad waadadan aqoon su'aasha labaad ugu gudu marka taa ugu gubto waa inta soo su'aasha la wada xasuusato saddexaad afraad shanaad inta aad wada taqaano marka su'aalihii aad wada heshay aad ma wada taqaanay aad dhamaan ka soo dhamaato dabadeed u soo laab ku adan aqoon dabadeed ku ceeli ku ceeli ku ceeli ilaa aad ka hesho su'aasha jawaabta ku haboon way another name marka waa magac kale oo refractive index nujaha iskalaasinka loo yaqaan magac kale loo yaqaan wuxuu yahay magacaasi waa optical density waxaan tagaynaa kolomka labaad ee kolom B baan tagi waxaan ka baareynaa optical density markaan raadino optical density waxaan u jeednaa in nambarka ama halka ay noo taalo ugu hooseeyo su'aashi aynu ka shaqeynaynaa maxay yahay nambarka uu soo maheen hadaba nambarkii koowaad aynu soo qaadaynaa waxaanu soo hordhigaynaa optical density horteeda aynu ku qoreynaa marka optical density اوكي دي بتقول لابا نيسا وحا سؤال نيسا سؤال شا لابات مركين لابات سؤال اخرنا وحا لو يلي If two mirrors are inclined at an angle 90 degree then the number of images formed is هدي مرايضة ليسو سارو سي حاقل سياشن بيتري على اسكو سارو then ايا مركا the number of images هماجا ما تريد هماجا سميس ميا ايا اسو حيجيين امسوي وفيرسيا مرايت ayaa waxaa la dul saaray murayad kale waxaan ognahay hadii laba murayad la dul saaro angle baa u dhaxeeya labada murayad yaacdo ma jeedo murayadan baa murayadan la dul saar hadii dusha la iska saaro labadooda sidii saacadaha kala saac isku saarto wax angle kaas oo iska saaray laakiin angle baa sameysmay angle kale labada murayad ay sameey markaa la dul saaray ka sameysmay waxa weeye 90 degree hadaba meeq tirada humaaga sameysmaya meeqa weeye tan kala shaqay u baahan tahay halkaas inuu tagayna halka markaan tagno number of images markii la soo saarayo waxa la adeegsadaa qaydadan ah 360 degree oo marka loo qaybiyo 6 6 asifan ku qoro loo qaybiyo 6 laga jaray hal xeer kana isticmaaleysa marka doonayso tirada inta image ee la soo saaray ama ay sameeyaan muraayadahaasi in hadaba waxay la eegtahay 360 degree loo qaybiyay 6 maxaad ku bedelaysaa 6 waxaad ku bedelaysaa angle-ka lagu siiyay angle-kina la siiyay waxa weeye 90 degree waxaan ka jareynaa hal intaasii markaa waxay leegtahay 360 degree 4 weeye
laga jaray hal maxaa soo baxay markaasi saddex baa soo baxay soo ma soo marka number of images ka muraayadahaasi sameeynaayaan waxa weeye waa 3 images weeye saddex maag ee halkaasi ka sameeyay ma fahamtay 3 images marka waxaanu tagaynaa Columbi waxaynu ka baareynaa amaynu ka raadinaynaa 3 images 3 images waa nambarka ku xiga marka halkaa waa 3 images hadaba 3 images su'aashaynu ka jawaabinaysa number 2 soo maahayn number 2 baa soo qaadaysaa halkaas ayaa dhiganaysaa waa door dhigaysaa yacni number 2 3 images baa sameysaa way su'aasha ka saddexaad baynu gudbinaa waxaa lagu yiri semiconductors behave as perfect insulators semiconductors ama bargudbiyayaasha behave as a perfect insulator waxay u dhaqmaan sida magudbiyayaal wanaagsan fiican bay u dhaqmaan sida magudbiye ay noqdaan goorma laakiin bargudbiyayaasha markii temperature koodu uu yahay waxa loo yaqaan zero kelvin zero kelvin hadii temperature ku yahay zero kelvin semiconductors ku waxay noqdaan as insulator bay noqdaan yaani markii hore semiconductors bay ahaayeen laakiin temperature-kii markii hoos loo dhigo la geeyo zero kelvin markii laga dhigo ayay waxay noqdaan maxay waxay u dhaqmaan sida insulators xilligaas ama markii xeelada ama heerka la mariyana oo zero kelvin-kana waxaa loo yaqaanaa absolute zero hadaba waxaan hadinaynaa jawaab ah zero kelvin ama absolute zero hadaba absolute zero ama zero kelvin halka hoos waxaan arkaynaa at absolute zero markeena hadaba nambarkii saddexaad aan soo qaadaynaa halkaas aan ku qoreynaa horta halka oo absolute zero horta aan ku qoreynaa marka temperature ku yahay zero kelvin semiconductors ku waxay noqdaan sida insulators oo kale u dhaqmaan markaas wacda soo ma su'aasha afraad afraad waxaa lagu yiri the mass of an insulator hadii cufka walhadee is u yahay 8 kilogram and the spring constantii madbarsoomaha mooladuna is u yahay 12 newton per meter the period calc of the insulation ee walaaduhu is waxa weeye aash ma fahamtay insulator waxa u jeeda insulator walhadee ayaa cufkiisu wuxuu yahay 4.8 kilogram constantiga ama madbarsoomaha mooladuna waxa weeye 12 newton per meter weeye haddaba kalku muxuu noqonayaa waxaan leenahay halka ay nagee mass maxay la siiyey mass ku xanaysanaa maxay maska waa waxa weeye 4.8 kilogram weeye constantigana maxayna la siiyey 2.10 newton per meter baa la siiyey waxa la doonayana waa periodkii ama waa kalki haddaba t capital baa loo qoraya loo soo gaabiya markaysa iska fiirin waxaan leenahay markani periodka adoo haysta mass iyo spring constant waxaa lagu helaa 2 by heerarka iska xifdiyo frequency-ga iyo waxa isjira squared iyo waxa squared ee periodka mass-ka ayaa markani koreeya hadii wax lagu dirayo ay period yihiin mass-ka koreeya constant-iga ama spring constant-iga uu hooseeya dabo waxaan leenahay periodki oo t wuxuu leeyahay 2 by oo lagu dhaaf ku dhacsan ama lagu dhiftay mass-ki waa 4.8 kilogram loo qaybiyay spring constant-igana waa 12 newton per meter soma hadaba periodki wuxuu noqonayaa ama leekanaya 2 by ino soo qaad yahe 2 by ino soo qaad radical 4.8 waxa uu qabaysaa 2.10 soo 4 ma okay kilogram iyo newton per meter hadii la soo fudeyo waxa ku soo bixi doona second sabta newton ka ayaa wuxuu noqonayaa marka la fudeyo kilogram per second isku newton macnaha newton per meter ka wa kilogram per second square baa ku soo bixi doona hadii labada la isku soo qabsado 2 kilogram baa la bixi doonta second baa ku soo har doona marka ugu dambeeyay qaabka loo fudeynayo wana barta wariyahay hadaba t oo periodka waxay leegtahay 2 by oo ku dhacsan lagu dhiftay markaan 4 ka saar square root waa 2 second baa ku dhacsan hadaba periodku wuxuu noqonayaa 2 ku dhufa 2 waa imisa waa 4 by baa ku dhacsan dibna second baa ku sii dhacsan okay waxay la isweydiin kartaa su'aasha ah y maxaa byda loogu bedeli waayey 3.14 dabadeedna 2 loogu dhufan waayey dabadeedna 2 loosu dhufan waayey hadaba jawaabtani oo markaad 4 by second aad u qorto markaad u qorto 4 times hadda halkaa ku bedelan by 3.14
aan far ku dhufna markaa ee jawaabtan isku mid waa laakiin jawaabtan ayaan soo baareynaa hadaynu tan helno hadaba tan doonina soo ma hadaynu weynu tiitirada uun baan doonaa tiirada maxaan ku helnaa markaa by the way waxay leedahay 3.14 umbaa waxaan ku dhufanaynaa 4 umbaa ku dhufanaynaa wixii ka soo baxo ayaan halkaa dhigi soo dhiganaynaa insha Allah taala way fahamtay soomaa way hadaba aan su'aashii soo fiirinay jawaabtii su'aashu waxa weeye nambarka 4 soomaa waxaan soo saarnay maxay waxaan soo saarnay waxay ahaayeen 4 by s ama 4 by second halka marka aan ka baarno 4 by second ama 4 by s hadaba waa ka 4 by s umjid ugu marka hadii halka tir lagu ugu dhigo midalan halka ay ka tahay 4 by s waxa lagu bixi karaa midalan ba 12 dhibic mhm 12 dhibic yani waxa weeye 4 ku dhifo 4 waxaad ku dhifataa 3.14 laba haa dhibic kun tii 12 dhibic kun tii 6 second 12 kun tii 6 second ama 4 by s laakiin 4 by s ma ku tarso ma soo 4 by s ku deynaysa way fahamtaa umaleynaa su'aasha waxaan u gudbeynaa shanaad salaad maxaa lagu wataa same elements waa uriyaal oo half isku mid ah half macna same elements waa laba uriyaal ama half hadii doon habarnaa same elements waa uriyaal oo isku mid ah half in same atomic number kuwa soo leh atomic number ma tiraa atomigeed oo isku mid ah but different number neutrons laakiin ay kala duwan yihiin tirada neutronada ay leeyihiin ay kala duwan yihiin maxaa loo yaqaan waxa astal waxa sax loo yaqaan maxay isotopes baa loo yaqaan isotopes markiisa isugu gudbi dhig jiray isotopes baa loo yaqaan sidaas awgeed number shan ka san bilinina isotopes qeexitaan kiisa war physics iska daayay chemistry ka arkaa chemistry ka arkaa sabaha same element sa kan same atomic number but different mass number ama but different number of neutrons loo wadi kara isotopes baa loo yaqaan way number 6 the longer the amplitude qotinka oo bataahi ama dheeraado qotinka mid qaan amplitude ya waa maximum iyo minimum waa meesha dhig jirna mid amplitude kula ma u bato macna waxa weeye waa loud of the sound is awgeed halkaas number 6 baan gelinayaa taa iska fudud iska taqaana su'aasha marka 7aad aynu eegno marka 7aad waxa lagu yiri wariyahi su'aasha 7aad waxa lagu yiri the restoring force wa xugno qadka applied by the spring ee adexatay molagu isdaarati proportional to the displacement wuxuu saamin gal qumane ku yahay barabaxa of the spring ee molada an opposite direction jahana axis ku yahay markii xugno dhinaca loo jiro daarash shikli nici kale wi kaaso kale marka maxaa tan xeer wayno halka maxaa jirtiin chapter 1 level law xeerki maxay hooks law hooks law wuxuu sheegay jir restoring force applied by the spring is directly proportional to the limit and the and opposite in direction haddii aragtay xeerkan kani waa xeer magaciisa waxa loo yaqaan xeerkaas waxa iska ninka loo yaqaan hooks law hadaba number 7 waxa radina hooks law hooks law waa ka markaas halka marka waxaan dhigaynaa 7 hore kelimina hooks law hadaba su'aashu waxaan ugu dhiinaa 8aad su'aasheenan 8aad waxa lagu yiri how many electron volts are in 8.5 × 10⁻¹⁹ imisa electron volt ayaa ku jirta 8.5 lagu dhiftay 7 ku jibaaran laga jiray 19 juul inta oo juul imisa electron volt ayaa ku jirta wayahay halka ina keen okay horta markii la isku bedelayo electron 40 ama loo bedelay joule ama joule loo bedelay electron 40 heer baa jira qaab aan ku sheeganay rafta loo isticmaali doonto balse ugu horeyn waxaan niyadda ku haynaynaa in halkii electron 40 uu la egyahay joule ahaan hal dhibic lix lagu dhiftay 10 ku jibaaran negative 19 joule horta inta maanka ku hayo maxaan ku labriyaa inta maanka ku hayo hal electron 40 joule aan taas u dhigmaa xeerkan sheegay muxuu yahay xeerkan sheegay waa kala electron 40 markii loo bedelayo joule waxay la yeeli doonaan hal dhibic lix lagu dhiftay meeshan waxa jira soo gaabiyaan ku dheereeya markii loo bedelayo joule waxa dhig doontaa hal dhibic lix lagu dhiftay 10 ku jibaaran negative 19
ayaad ku dhifanaysaa, ku dhifaa isticmaalaysaa. يعني electron forty جول لو بدلها هي أنت سو electron forty بجول لو بدلها يا تمام ها أم أنت سو جود بالelectron forty اللي بدلها دين عاصرة ما كفرس إذا سيدي هل دبع له لقول افتي تبعن كجبار negative 19 negative كودا أنت هسنا والله خيبي نعيا قرم لكن electron forty مرك جول لو بدلها يا خلفه يعني أنت الإلكترون فورتي لو سي كل فو هل كي الإلكترون فورتي ما يقول لك وأنت ولا كسمة هم بود سكس تايمز أنت بعندك ناتين همرك جول لا بدله الإلكترون فورتي نا أنت جول لو سي وخايبي أنت سعده هالشو أنت الإلكترون فورتي اللي بيه هذا بعد ما كحالنا نقول واحد نسيم هي هذا حال نسيم eight point five times ten to the power negative 19 جول سمة انت سوى حال دوني لو بدلو الكترون فولت طبعا مكو حالينا هاي الكترون فولت سنو بدلنو جول مركي لغا سوى الكترون فولت لغا سوى لما قيبنين هاي ميقا لو قيبنين انت هالكي الكترون فولت او لأكا هيا لو قيبنين طبعا وحالينا 8.5 times 10 to the power negative 19 وحاد او قيبنين 1.6 times 10 to the power negative 19 انت جول بلا شرطه انت جول بلا شرطه ما لا جول اصل بحيان 10 to the power negative 19 واصل بحيان 8.5 وخيبي 1.6 ما حكوا صبحينا 8.5 لو خيبي 1.6 وحاصبحيا 5 وحاصبحيا 5 انت سوي لك هاي 5.3125 ما دام الكترون فولت لو بدلها هي وحرا انا شايل الكترون فولت جوابت مركوة تاسع جوابت تاسع 5.3125 أي مكبارينا لها جوابة عن هي سنو مي فهمتي و 5.3 نعم واتنا مركوة انت حويري ولا سو round degree أو round down balance يعني 1.3125 يبالس كسو تشري ما دام يعني تلوين 5 دان أي سنة هاي مركز سيدات 5.3 electron volts كوصو بحيسا فهمينو يا مركز سؤاش وحيد سؤاش نمبر كسدي سوما هل كسام فضيط قورنينا وحنا نود بنا مركز سؤاش السيالات سؤاش هذا هو دكتريس دياغنوسيس ده هارت ده غاترتا دوية ده هارت ان لانج بروبلمس اللي بها يعني دكتريس دياغنوسيس ده غاترتا ايوحي الاكسدان ده هارت ان لانج بروبلمس مركي دوينا يعني اللي بها قيمة ده وضناها ايه سمبضة by listening ايوه مركي ريسانية ده ساوندي بروديوشيت يوسين واتشبق مكاسي سوسارة أو سوسارتو استسكوب على تن استسكوب وعطال كاسي نوخرا نمبر كاسي على طيال كاسي قلنينا جبتكو حاملين عيا سيدحات من الهاس إلى كوتشتو وامركي سون ووك سون ديقا عم سون ووك اللي قهال لأيو بلينا طبعا يسان مركب تركاس عيال قادق وباري دونتا سؤاش اوضن بيس مركب وقتا يرى إلى التغيي فرق ليس لاو حركة حركة اللي نكالو مع فرق لي يوسيد ومشت يا ee waxa loo isku tuxray in la gusho wa magnetic falka suu ya taad lab in dii jir magnetic falka shaqa ka marka nambarka tobnaad ay halkaan gelinayna marka u fiirso waxa jira xeerka lagu macaabo lane flow ama less flow waxa asaguna kana far less flow ali raadama kala kala saaro insha Allah qayb ya wali inoo hartay qaybtaas oo ah qaybti ugu muhiimsaneed oo ah direct questions wa su'aalo markaas jabtarka koobaad ka bilaabanaya ila jabtarka ugu dambeeya ee markaasii ay gaarayaan marka qaybtan ugu dambeysa ayaan iyana insha Allah ta'ala soo sharxi doonaa hadii la yiraahdo intaas ay ku soo gabagabeynayna qaybtan labaad wa billahi at-tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh